dhinaca kalena wasiirka boosada iyo isgaarsiinta Soomaaliya mudane Cabdi Canshuur Xasan ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay xoojinayso cid kasta oo markaasi dhaliil ka qabta qaabka shaqo ee ku aadan dhismaha guddigaasi dhowaan la sameeyey. Dhammaan hay-adaha dowliga ah, ganacsatada, danleyda kala duwan ee isgaarsiinta iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in fursad la siiyo hay-adda xubnaha guddigana lagu qiimeeyo waxqabadkooda oo aan laga hordhicin lana soo dhaweeyo. Waxaan aqoonsannahay in sharciga la ansixiyey iyo guddigaanba aysan ahayn kuwa aan ceeb lahayn 100%, laakiin si loo gaaro wax dhammaystiran waa in meel eber ah laga soo bilaabo oo sanad walba wax lagu kordhiyo laguna dul dhiso. Haddiise laga fikirayo in laga bilaabo 100%, waxaa cad inaan joogayno halkii aan joognay intii aan sharciga la ansixinin. Cid kasta oo tabasho qabta ama tala sixitaan qabta wasaaradda aad bay u soo dhaweynaysaa. Albaabadana way u furan yihiin, laakiin waa in la soo maraa nidaamka dowliga ah.